shirkada daabshil group ayaa maanta ku wareejiyay dhisme lagu baranayo barashada qurxinta ilkaha iyo qalabka loo adeegsado ay ugu deeqeen maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta qalabka iyo dhismahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasabka gobolka Togdheer sidduha wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinta maxadka iyo marti sharaf kale. Waxaan ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay deeqaha kala duwan ee shirkada daabshil ugu deeqay maxadka barashada caafimaadka. maamulaha maxadkaasi Murwo Faadum iyo gudoomiyaha daabshil group ee gobolka Togdheer Saciid Colaade oo maalin daabshil soo galay markaan aan ka codsanay inuu noo dhiso meel iskuul ku leeyahay laba galaas oo iskuul ku leeyahay ilaahay mahadiya ka gaadho markiiba uu naga aqbalay waxaanu noo dhisay laba galaas oo qalabaysan kuraasidoodii xafiiskii kombiyuutaradii wixiiba uu noo rakibay halka ayuu ka bilaabmay maxadkan weynaaday ee imika heer jaamacadeed sii maraya caafimaadku waxaan ku xigsiinay markaanu galaasyadii halay ay muddo dhiganayeen qalin jabinayeen waxaanu cusbitaalka ku lahayn qolka xirfad barashada waxaanu daxbashiil ka codsanay mar kale inuu noo dhiso qolka xirfadda lagu barto oo dee iskiil laabka ah oo uu markaana daabshil noogu deeqay qol weyn oo 20 mitir ah oo uu markaana noo dhisay qaybo kale oo badan laibrariga ayuu noo dhisay xafiisyadaada ayuu noo dhisay qaybtanina waa qaybtii saddexaad oo ahayd ilkaha oo aanu bilownay oo galaaskii imika ku jiro ay marayaan semesterkii shanaad lixaad kusii dhowyiin markii aanu bilaabanay waxa laa meel looma haysaan maxaa ka bilaabaysaan waanu iska bilownay intii casharada caruurta dhilanaynayeen dahabshiil wuxuu caan ku yahay ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ka siiyo waa qof deeqsiya meesha uu waxgeliyey ee ummadda loogu shaqaynayana mar walba kormeera wuu na soo maray markuu na soo maraba annaguna waxun baa noona intana dhimana inta noo dhis wuuna noo dhisa wuu noo yimi isagoo iska na soo booqday waxaanu ku codsanay inuu ardaydii ilkaha aanu hayno oo uu noo dhiso isla markiiba muddo 2 bilood gudahooda labadii qol iyo qalabkoodiiba uu noo dhisay shirkadii keentay qalabkan dhantalka marka complete keys uu dhameystiran yahay waxaan iskuulka aad baan ugu mahadcelinaynaa waayo ardaydii ka aflixday ayaa hadda kombiyuutarkayga ka shaqeysa oo ardaygu ha ka aflixo laakiin waxay soo saareen dad aqoon leh oo lagu riyeeyay labada kalaas ee ugu horeeyay iyo laba xafiis ee ugu horeeyay iyo qalabkoodii maxamed saciid markiiba noo soo dhigay yaani waa taariikh aad u cajiib ah meeshan imika intan leekaatay dadku iskuul naras bay u yaqaanaan laakiin magacooda ma waka waka college of health science baa leeyahay wax badan baa lagu bartaa ma naras kaliya waa meel imika kortay oo jaamacadda ku xiran degree baa laga qaataa dawa meesha hadka maraysa marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta dadkii hirgeliyey laakiin hirgelinta waxaa lahaa macallimiinta halkaa fadhida waxaa kaloo lahaa dahabshiil haddaanu dahabshiil aasaaska maalintii bixin iyo maayarkii maalintaasi dhulkan aan bixin maayarkii maalintaa dhulka baneeyay ugu horeeyay kambanigii salka u dhigay iyo macallimiintii iyo aasaaskii iyo fikraddii wixii oo meel wada taagan maanta halka waxaan ku wareejinaynaa uun dhismaha iyo qalabkiisi oo kolley barna mulaa u soo socdo kolley waxay noo sheegi doonaa waxyaalaha xaniba kolley sida ii sheegeen waxaa ka mid a uun COVID-19 ka caalamkii isu socodkii dee xanibay uun in qalabkii qaar uga maqan yihiin laakiin waxna way yaaleen waxna u soo socdaan labadii qollo waa dhammaystiran waa inaga ku jire xaflada ku qabsanana kolley waanay mahadsan yihiin dee Faadumo oo kolley kartidoodi waa kuwa halkaa dee soo gaadhsiiyey gudoomiyaha Togdheer Maxamed Diiri iyo Xayd oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u diciyay Xaaji Maxamed Saciid iyo shirkadiisa daabshiil aynu u fadhinaa inaynu xariga ka furno Department of Dentalka oo qaybta ilkaha ah oo maanta la furayo oo qayb weyn uu ka geystay sida loo soo sheegay Maxamed Saciid Ducaale ilaahay khayran siiyo ilaahay barakeeyo Maxamed Saciid Ducaale raashinkii baynu ka nimi waxaanu imika soo furay oxygen-tii bishinkii oxygen-ta raashinkii sanad walba siiyo cusbitaalka inu soo aragnay wixii uu kaga qayb qaatay COVID-19 iyo shubankii iyo wixii oo dhamma inu soo aragnay uu ka ilkeeni maraya marka waxa qofka soo reer Togdheer ama reer Soomaaliland uga baahiyay inuu duceeyo ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waayo waa shakhsiga keliya ama ku sutan taariikhda Soomaaliland ee wixii uu ka helay dalka dib ugu soo celiya waliba meelaha ku habboon hadday tahay caafimaadka hadday tahay waxbarashada hadday tahay biyaha hadday tahay tabaalada dadka jilicsan horta aynina ducadaas wiiniga mudayi inana waxaynu ugu waajiba inaanu ilaashanno hantida inoo keenay maanta waa ugu dambeyntiina waxaa xadhiga ka jiray dhismahaasi iyo qalabkaba wadashabka gobolka Togdheer mas-uuliyiinta maxadka iyo mas-uuliyiinta shirkada daabshiil khadar hanad warbaahinta goobjoog magaalada